السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتها بوندا وديال يدير هان تيم بعمل كستوا جوكتان وعد كسور دواتان برنامج كي مالين لي وري وانو برنامج كان أو عتبين كستنا كفر ستان وقت كان أو كلا تلفزيون كلا بعد إير تي دي برنامج كا عوا وحا إدين داد هنا يا أنيقا يو وري ناس وري مصطفى حسن إسماعيل برنامج كينا وري وانو waxyaabaha aan idin ku hayno waxa kamida wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qoreen iyo sidoo kale wargeysyada ka soo baxa degmada iyo dalalka jaarka iyo qormooyin aad u xiiso badan oo aan idin ku talagalay inaan idin ku lamaanaysino ee barnaamijka war iyo waano barnaamijka waxaan ku horeynaynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qoreen haddii aan ku horeyno ee wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qoreen ee wargeyska Le Monde ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaal uu ka qoray dalkaasi ee Mareykanka waxa uu wargeysku si ballaaran uga waramay in macallin isagu ka dhigayay dugsiga sare ee Liseega oo rasaaseeyay mas'uulkii amba proviseurkii ee dugsiga uu isagu wax ka dhigay waa wararka ugu muhiimsan ee dalka Mareykanka ka soo baxaya iyadoo warbaahin fara badan arrintaasi ay ka hadlayso balse aan soo xiganay wargeyska Le Monde qaybta uu kaga waramo qaarada Amerika waa warbaahintaasi ay ka waramaysaa in macallin ambe bare isagu wax ka bira dugsi lycée ah oo ku yaala oo ku yaala isagu Dalton amba 145 km u jira waqooyiga Atlanta waa daba macallinkani uu rasaasay oo baastoolad uu ula soo baxay proviseurkii amba maamulihii liseegaasi balse warar rasmi oo lagu sheegayo ma jiro in uu geeriyooday mas-uulkaasi liseega ee barahaasi uu qodha ka jaray baraha ayaa waxaa da'diisu ahayd 13 jir waxaana uu ahaa macalin isagu baraa qaybta sayniska iyo bulshada haddaba dhacdadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa dhacdadii Florid ka dhacday ee wiilka yar ee 19 jirka ee Mareykanku ku rasaaseeyey ardayda iyo macalimiinta ku sugnaa halkaasi iyada oo halkaasi ay ku qurbaxeen dad fara badan oo 17 qof gaadhaya tiro kalena ay ku dhaawacmeen waxaa sidoo kale dhacdadani ku soo beegmaysaa xilli dalka Mareykanka si weyn ay uga socoto arrinta ku saabsan hubka isticmaalka hubka fudud oo dadka bulshada ku dhaqan Mareykanka in ka badan 66% ay taageersan yihiin in la xakameeyo hubkaasi oo la joojiyo waxaana qorshahaasi wada madaxweynaha waqtigan ee Mareykanka Donald Trump si kastaba ahaatee barahan ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee degmadaasi waxaana iminka ku socda dacwado ku saabsan waxaa dugsigani wax ka baranayay arday lagu qadaray ilaa iyo 2,000 oo arday ah waxaana tani ay ku dhalisay dadaasi argagax iyo cabsi ee baastooladaasi uu riday barahaasi wax ka baraa amba professeerkaasi dhinaca sayniska iyo bulshada ee liseega ku yaala dalta ee dalka Mareykanka radioga lagu magacaabo Erop ah ayaa isagu war uu sheegay oo aan ka soo xiganay barta oo internetka ku leeyahay ayaa waxa uu ku waramayaa in dalka Kuuriyada waqooyi lagu eedeenayo in ay ka taageeraan inay ka taageereen dalka Suuriya isticmaalkii hubkii halista ahaa ee kiimikada waa warbixin ay qaramada midoobay maalintii shalay ay soo saartay ayaa waxa uu soo xigtay radioga Erop barta uu internetka ku leeyahay waxaana si weyn looga hadlay oo qaramada midoobay ay ku eedeysay Kuuriyada waqooyi in iyadu ay gacan ka siisay samaynta hubkii kiimikada ahaa ee Suuriya ay u isticmaashay bulsho rayid ah oo aan iyagu waxba galabsan waxaana ay sheegtay qaramada midoobay in
dacwadaasi dusha loo saari doono mas-uuliyiinta dalka kuuriyad waqooyi oo iyaku aan tixgelin oo iyaku marnaba aan tixgelin in ay u dhaga nuglaadaan qaraaradii ka soo baxay qaramada midoobay ee iyaku sheegayay in ay saartay qaramada midoobay dalkaasi Suuriya ay saartay qaramada midoobay dalkaasi Suuriya ay saartay aan cunaqabateyn dhinaca hubka sidoo kale waxaa qaramada midoobay ay soo saartay fayl ay ku qoran yihiin magac fara badan oo iyagu ah shaqsiyaad u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi kuwaasi oo iyagu gacan ka geystay samaynta hubkaasi kiimikada oo dowladda Bashar al-Assad ay ku laysay dad fara badan qaramada midoobay waxay sheegtay in dadkaasi iyagu dambigaasi geystay in ay soo hortaagi doonto maxkamadda wargeysa badan oo ka soo baxa caalamka ayaa iyaku qaarkood oo aan soo xigenay ayaa iyaku maqaalo ku qoray warar ka soo baxay dalkaasi Afghanistan wargeysadan aan soo xigenay oo ka mid yahay radiyoga lagu magacaabo Erob A ee barta uu internetka ku leeyahay warbixin lagu daabacay sidoo kale RFI radiyoga RFI ee barta internetka uu ku leeyahay warbixin lagu daabacay ayaa ku waramaya in dalkaasi Afghanistan ururka Taliban ay gaashaanka u daruureen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Afghanistan oo sheegayay in ay laga maarmaan tahay in lala galo wadahadal ururka Taliban oo sidoo kalena madaxweynuhu uu sheegay in loo ogol yahay in ay ururka Taliban loo aqoonsado xisbi siyaasadeed oo dalkaasi ka dhaqan gala oo isagu siyaasadda dalkaasi ka qayb gala waa wararka ugu muhiimsan dalka Afghanistan oo warbaahintaasi kala duwan ay wax ka qorayso waxaa horta warbaahintu ay ka hadlaysaa kulanka nabadeed ee ka dhacay caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan halkaasi oo iyaku wadamo gaadhaya ama ergey ka kala socota wadamo gaadhaya 25 dal oo dunidu ay isugu yimaadeen waxaana looga aareysanayay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka socda dalka Afghanistan haddaba waxaa kulankaasi ka soo baxay oo khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani uu ku sheegay in ururka Taliban uu aqoonsan yahay xisbi siyaasadeed oo sharciyeysan oo ayna ka qayb qaataan sidoo kale horumarka dalkaasi Afghanistan ay joojiyaan dagaalada ka socda muddada 16 sano dalkaasi Afghanistan dagaaladaasi oo sheegay madaxweynaha waqtigan ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani in iyagu ay dalka Afghanistan u horseedeen dhibaato weyn oo soo noqnoqotay oo dhammaan weyday balse ururka Afghanistan ayaa waxa ay taasi ku gacan seedeen oo gaashaanka ay u daruureen waxaana ay sheegeen in marnaba ay u dhigan nuglaayeen warbixintaasi amba wararka ka soo yeedhaya madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ururka Taliban waxa ay sheegeen in iyaku ay horey uga arimi jireen dalkaasi Afghanistan sidoo kalena ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan talada dalkaasi Afghanistan waana markii ugu horreysay ee xukuumadda dalka Afghanistan ay sheegto in ay u aqoonsatay ururka Taliban urur siyaasadeed oo ka qayb qaadan kara arrimaha siyaasadda ee dalka Afghanistan balse Taliban ayaa arrintaasi weli ay u cuntameyn oo iyadu waxa ay ku qanacsan tahay in ay hoggaanka dalkaasi Afghanistan qabato wargeyska Le Monde ee ka soo baxa ee dalka Faransiiska ayaa maqaal uu qoray waxa uu wargeysku ka waramaya warar ka soo baxaya dalkaasi Suuriya gaar ahaan magaalada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Ghouta oo lagu waramayo in dagaaladii ay isku bedeleen xagga dhuka iyadoo isku horumaado iyo dagaalo aad u ba'an ay ka soconayaan deegaankaasi Ghouta iyada oo lagu guda jiro xilli ay xabad joojin loogu talagalay in lagu gaarsiiyo gargaar bini-aadantinimo dadka ku nool ee deegaankaasi Ghouta haddana ay isku bedishay dagaalku dagaal mid dhuka oo aad u adag waa wararka ugu muhiimsan ee dalka Suuriya haddaba iyada oo dalkaasi Suuriya dagaalada ka socda tan iyo bishii Maaris 2011 ay ku fideen dalkaasi balse mucaaradka dalkaasi ayaa waxa isku urursadeen waqooyiga dalkaasi gaar ahaan magaalada gobolka Goyta gobolkaasi ayaa waxaa waqti xaadirkan ka socda dagaalo fara badan oo culus kuwaasi oo ah mid run ahaan aafiyay dalkaasi Afghanistan gaar ahaan gobolkaasi Goyta
ciidamada cirka ee ciidamada cirka ee dalka Afghanistan ay weeraro ku hayaan kooxaha mucaaradka ay ka soo horjeeday deegaanadaasi ku sugan balse waxa weeraradaasi ay sababeen in dad fara badan oo rayid halkaasi ay ku dhintaan warbixin ay soo saartay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa lagu sheegay in caruur fara badan iyo haween iyo dad aan waxba galabsan ay ku qurbixeen 7 maalmood ee ugu dambeysay dagaalada culus ee halkaasi ugu dhacaynaya kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale oo iyo ciidamada taageersan ama daacadda waa madaxweyne Bashar al-Assad waana qaramada midoobay ay ku celcelinaysaa in la joojiyo dagaalka sidoo kalena miiska wadahadalka isku soo horfaristaan labada dhinac ee isku haya talada dalkaasi Suuriya oo noqday dagaal run ahaan ee wajiyo kala duwan yeeshay wargeyska isla wargeyska Le Monde maqaal uu qoray oo kale oo aan soo xiganay waxa uu wargeysku ku waramayaa in qaaradaasi ee Yurub ay jiraan dabaylihii ee waqtiyooga qaboobaha aadka u xoog oo sii xoogaystay iyagada oo halkaasi lagu sheegay inay ku geeriyeen 10 qof waa wararka ugu muhiimsan ee qaarada Yurub waxaana ay warbixintaasi ay soo xigatay oo wargeyska Le Monde ay ka soo xigatay wakaaladda wararka oo fadhiisa dalka Faransiiska ee AFP waxaana lagu sheegay in maanta oo bishu ay tahay 1 Maaris haddaba warbixintu waxay soo sheegtay in 46 qof qaarada Yurub ay u geeriyoodeen qabowga ka socda amba barafkaasi ka daaya qaaradaasi reer Yurub wadamada barafkaasi uu sida weyn u saameeyey waxaa ka mid ah wadamada sida Republic Czech iyo sidoo kale Lithuania Faransiiska Slovakia dalka Talyaaniga Romania Serbia Slovenia iyo dalka Holland waxaana wadamadaasi ay yihiin Ingiriiska waxaana wadamadaasi ay yihiin kuwa ugu daran ee qaaradan reer Yurub ee ay saameeyeen barafkaasi waxaana dawayl waxaana xukuumadaha wadamadaasi ay qaadayaan dadaalo fara badan oo samata bixin ah oo looga gurayo barafka isagu wadooyinkaasi xidhay oo sababaya in dad fara badan ay u geeriyoodaan qabowga qabowga ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu darnaa taariikhda inta sanadihii ugu dambeysay la rumaysan yahay taasi oo ay dad fara badan ay iskaga soo baxayaan qabowgaasi awgeed oo ay soo gaarayaan wadamo ka tirsan qaarada Yurub iyo wadamo kaleete si ay uga badbaadaan qabowgaasi weyn ee saameeyey qaarada reer Yurub iyada oo aan ku jirno iminka waqtigii qabowaha ayaa waxa taasi ay keentay in ay qabow fara badan uu qabsado qaarada reer Yurub taasina ay keento dhimasho fara badan oo ka dhacda haddii aan intaasi aan kaga imanno ee qaybtii wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen waxaan imanaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen degmada iyo dalalka jaarka wargeysa badan oo ka soo baxa caalamka ayaa iyagu si ballaaran wax uga qoraya dalkaasi South Sudan iyada oo aan soo xiganay telefishinka RTBF war uu faafiyey oo aan barta internetka uu ku leeyahay aan ka soo xiganay ayaa waxa uu ku waramayaa radioga telefishinkaasi in dalka South Sudan ay macluul aad u daran ay bulshada ku dhaqan dalkaasi ay qarka u saaran yihiin waa maanta waraysi uu bixiyey ergeyga cusub ee qaramada midoobay u wakiilatay arrimaha dalka Suudaan Maqtaan waa uu sheegay in dalka Suud Suudaan ay xaaladu marba marka kasii dambeysa ay sii noqonayso mid faraha kasii baxaysa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan dalkaasi Suud Suudaan oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 20 milyan oo qof haddaba 8 milyan oo qof oo ku dhaqan dalkaasi Suud Suudaan waqti xaadirkan ay u baahan yihiin gurmo degdeg ah haddaba waxaa dhinac kale qaramada midoobay oo ka hadashay iyadu macluushaasi ku dhifatay dalka Suud Suudaan ay sheegtay in macluushaasi amba ay hayn mid iyadu dhinaca mid dabiiciya balse ay tahay mid ay sababeen dagaalada ka socda dalkaasi Suud Suudaan taasi oo haba yaraatay ay dhici weyday in waxyaabihii dalaga ee wax soo saarka dhulka uu suurto galo oo meel
meel kasta haday noqoto dhinaca soo saarka beerileyda iyo waxyaabaha kale ee la qooto ee dalkaasi suudaan u soo saaraba ay saameyn weyn ku yeesheen dagaaladu dagaaladan ayaa waxa dalkaasi suudaan ay ka dilaaceen sanadkii 2013kii xilligaasi oo ay isdiideen madaxweynaha waqtigan ee dalka suudaan Salva Kiir iyo ra'iisul wasaarihiisi hore ee Riek Machar taasi waxa ay keentay in dalka suudaan ay ka dilaacaan dagaalo daba dheeraaday oo iyoku oo qaatay ilaa ay 2013kii hadaba qaramada midoobay waxa ay sheegaysaa in sidoo kale ay dhicisoobeen xabad joojino iyo wadahadalo la isla gaaray oo ay ugu dambeysay wadahadalkii ugu dambeeyay ee ku dhaxmaray xukuumadda Suudaan iyo mucaaradka caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia taasi oo labada dhinacba loogu baaqay inay xabad joojiyaan miiska wadahadalkana ay soo fariistaan si loo samato bixiyo dadkan waxba galabsan iyo ku dhimanaya dagaaladaasi dalka Suudaan ayaa waxa abti uu kaga go'ay dalka Suudaan intiisa kale sanadkii 2011kii muddo sanado fara badan ah oo dagaalo ay ka socday haddaba laba sano gudahood uu waa dalkaasi Suudaan ka dhacay dagaalo culus oo iyo ku dhaxmaray xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigan ee Salva Kiir iyo ra'iisul wasaarihiisi hore oo iyo ku dagaaladaasi ayaa waxa ay yeelan waayeen waxa ay marnaba suurtagali weeyday in wadahadal ama wadaxaajood lagu suurtageliyo oo lagu dhameeyo barta internetka ku leedahay RFI Afrika warbixin lagu daabacay oo aan soo xigeenay ayaa waxa uu ku waramayaa ee radiogaasi in dalkaasi Yemen ergeya gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalkaasi ee Yemen ayaa isagu warbixin uu soo saaray ee kaga warbixiyay xaaladda dalkaasi Yemen isagoo ergeygu sheegay in dalkaasi ay ka taagan tahay xaalad dhinaca bilaantinimo oo aad u sii adkaanaysa waa argeyga cusub ee loo igmaday arrimaha dalkaasi Yemen haddaba waxa uu si ballaadhan uga hadlay in dagaaladu ay noqonayaan kuwo kolba waji yeelanaya hay'ada oo imika dagaalo ay u dhaxaynayaan ayuu sheegay ciidamada daacadda waa madaxweynaha beesha caalamka ee qoysa tahay ee Cabdurabul Mansuur Al-Hadi iyo sidoo kale ururka Al-Qaacida dhinaca kale waxa uu ka hadlay in isbahaysiga boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hormuudka ka tahay ay dagaalo kula jiraan ururka Xuutiyiinta oo iyaku ee isku baahiyay dalkaasi Yemen waxa dhinaca kale uu sheegay in ay marnaba suurtogal noqon karin in la isku soo dhaweeyo labada dhinac la isku soo dhaweeyo ilaa ay hinta midba midka kale uu ka tanaasuli laayahay waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda taagta yar leh ee dalkaasi Yemen dowladdaasi oo iyadu fadhigeegu yahay caasimadda Riyad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya loo baahan yahay in ay u soo gurto dalka Yemen si dhinaca si arrimaha dowladnimadu ay u noqdaan kuwo hirgalay oo lagu kalsoonaan karo waxaa sidoo kale ugu baaqay kooxaha isku haya in ay tanaasul sameeyaan sidoo kale ay fududeeyaan in gargaarka bini'aadamtinimo iyo hay'adaha deeq bixiyaasha iyo wadamada caalamku ay la soo gaarayaan dalka Yemen inuu soo gaaro waxa uu sheegay ergeyga cusub ee qaramada midoobay u soo walakeenatay dalka Yemen in ay tahay in tan iyo xilligii la furay garoomada diyaaradaha iyo marsooyinka dalkaasi ay xaaladu tii ay ka hooseyso waayo waxaa soo gaaray ayuu yidhi dad fara badan oo macaluul iyaku macaluul ay haysay gargaarkaasi qaramada midoobay iyo wadamada deeq bixiyaashu ay la soo gaareen wargeyska dhacdo ee kasoo baxa dalkaasi ee Soomaaliya maqaal uu qoray oo aan soo xiganay waxa uu ku waramayaa wargeysku warbixin uu soo saaray taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay qorshe uu sheegay
إن أهاتن دمادي هاي وربحين أوصو ساري جنغال محمود محمد آدن وآه تليها قيبتة تضبي لباتناد عيدا مدى حوق الضلكة الصومالية أيا وحا وكاها اللي قرشاها وشاقي إن هاتن وكدو يهي دمستير وآه عيدا مو إن لكينو وددا حريريسا مغالوين كبالعاد يوسيدو كالجوهر إيه قبل كشبيلاها دحي وآه وشاقي تليها أمبا جنغال محمود محمد آدن إن أي دردر جلنا يان أرما هدينا أمريكا جبل كاسي شبلة هدحي سي تاسي لو سي لوجو جول جارو كها أوركال شباب يوكو دجالة دكج جيسنا يدرو كاسي وعنا وشجع إن وضد أود حيسا مقالوين كبل عديو جوهر أي مرمر كقاركو داي دعيسي إن أي أوركال شباب أي كل أيان ضد بلسي تاسي حدي تولا يدعينو عيدا مفر بدن هالكاسي لكينو دونم وعاسيدو كلي وطليوه وكاها اللي إن أمانكا قبل كاسي ويهي ميد مماركا كاسي دنبيسا سي واناكسناني يدا أو عيدا مدا أمي يدا أو عيدا مدا حوق الدلكا صوماليا أيهين كو يكو سورتك الشي إن كو يكو سورتك الشي إن آيات كيان أمانكا سي أوركا الشراب أيا وحا ودوين كاسي ومينوين udigi jiray baaburta marta si oo si way mirooyinkaasi ay waxyeelo u soo gaadho waxaana marar fara badan ku dhintay dad rayd ah oo iyagu aan waxba galabsan ururka al-shabaab ayaa badanaana wadada u kala gudubta wadada xiriirisa iyadu balcad iyo jowhar ee joogay muddo sanadihii dambe ee ugu dambeeyay iyada oo halkaasii ay ka saareen ur xoogaa ciidamada Soomaaliya waa sida uu xaqiijiyay jeneraal maxamuud maxamed aadan taliyaha qaybta todobi iyo labaatanaad ee ciidamada dalka Soomaaliya hadaba waxa ay arrimahan ay ka turjumayaan sida ay ciidamada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay iyaku in ay suurt in ay adkeeyaan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya iyada oo aan loo baahan ciidamada AMISOM balse ciidamada AMISOM ayaa waxa ay siiyaan wataageero weyn ciidamadaasi xooga dalka Soomaaliya si loo adkeeyo amniga iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya waa xusid mudan in ay qaadeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay qaadeen toddobaadadii aanba bilihii ugu dambeeyay hawlgal ballaaran oo ay ku baxsanayaan ururkaasi al-shabaab si ay u hubiyaan ammaanka dalka waxaana ay tan qayb ka tahay warbixintii uu soo saaray dhawaan duqa caasimada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Yariiso oo sheegay in caasimada Muqdisho ammaankeegu uu u dhigmi doono amba uu la mid yahayba caasimadaha dunida waayo waa uu sheegay in goob kasta ammaankeegu uu sugan tahay oo marnaba ay suurtagal noqon doonin oo si weyn loo adkeyn doono ammaanka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho haddii aan intaasi aan kaga imanno wargeyskaasi ee dhacda wargeysyadii ee degmada iyo dalalka jaarka waxaan u gudagalaynaa ee wargeysyada caalamku maxaa ay ku qoreen wararkii ugu dambeeyay ee dalka wargeyska Jenafrig iyo wargeyska kale ee lagu magacaabo Washington Post ayaa iyagu labaduba waxa ay qoreen maqaalo aad u ballaaran iyadoo wargeysyada caalamku ay si weyn uga hadlayaan war arrimaha la xiriira porka SGTD doorale waxa ay soo qaateen wargeyska Jenafrig iyo Washington Post hadal amba warbixin uu bixiyay mudane Abubakar Umar Hadi waa wararkaasi ayaa waxay yihiin naasiro warar ay warbaahin fara badan oo caalam ah ay ka hadashay hadaba waxa ay warbaahintaasi oo iyadu xogta doonaysa ay marka aan guud ahaan ka hadalno ay ogaadeen in ay tahay taasi mid jamhuuriyadda Jabuuti ay ku gaadhay go'aan taariikhiya hadaba Abubakar Umar Hadi gudoomiyaha gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Jabuuti oo wareysiisay wargeyska Jenafrig ee Faransiiska kasoo baxa ee faalaya arrimaha qaaradda Afrika
وهرتا قدوميها قدونك وسوين وجه الله مالجلين تمرصدا وعشرين إن العق جاريسا بقول يصدح يصدر مليون أو دولار كمريكان كا قيب تأور سام بفاز أنجا دكان الدور على لجوم الجريء يدا أو مالجلين تأوجب بدن أما العق جاريسا سديد إيه سديد تن مليون أو دولار أي مالجلين تي دلالة هاي حكومة الجمهورية جيبوتي تاسي وها أي كنتي إن ساميجا أوجب بدن إيه كسب حمرصة تاسي أي لجيبوتي بلس أي دين عكره إلى هاي أي إلى هاي شركة دي هي قاعدة كويسة مملكي دكدة سي دورة على ADP World بقول كي بصدق هي صدر وأنا وش جاي وكا سي تفقية ترن وجه الله قدوميها قدون كمملكة مرسو ينكو إن أي قطبة سي قار أي كجيرين كوا خيامة سيدو كلنا أي حكومة دقاتي طلابو أمبا قوان ويلمو دين عكالي وحاوركيز كواشنطن بوست وريسي سيي سفيرك جبوتي دالك مريكان كسيدو كلنا سفيرك جبوتي أفر ليا قرامتا مدوبي مدن محمد زياد دعالي وعانا وكاها اللي ورركي يوكو عن وحبك مجران كهاي سو ساريين مسؤولين تا دي بي وورلد او وركاسي وها وشاغي ان وركاسي ايين كو وخبا كما جيران سيدو كلنا اي حقيقه اي اوغيين بيش ورباهينتا دونيدو اي تاي mid dekedaasi in shirkadaasi DP World ee hore gacanta ugu haynaysay maamulka dekeda dooraalay ay hayd kuwo iyo ku khayamo kula socday dekedaasi iyo sidoo kale dekedo kale oo qaaradani Afrika iyo dunida ku yaala oo contract laga la noqday waxa Maxamed Ziyad Duale uu si tafaqiyo tiran ugu waramay wargeyska Washington Post oo ah wargeyska ugu caansan ee ka soo baxay ee lagu akhriyay badan yahay dalka Mareykanka oo ku sheegay in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti oo lahayd maalgelinta ugu badan ay la wareegtay guud ahaan ba 100kiiba 100 maamulka iyo maareynta dekedaasi dooraale oo loo dhiibay shirkada lagu magacaabo SDT oo ah sidoo kale laga soo kami doono dib u dhacyadu ay keentay shirkadii hore ee laga lahaa ee lagu magacaabi jiray DP World oo iyadu aan hirgelin weyday mashaariic fara badan oo qorshaha ugu jiray balaad in la sii balaadiyo amba kor loo sii qaado adeega dekedaasi dooraale shirkadan cusubna ay noqon doonto mid iyadu hawsha halkaasii ka sii amba qaada oo fulisa waxyaabihii ay muddada 9 sano ah ay suura gelin weyday shirkadii DP World ee ajnabigu in waxaag in Mustafa sidoo kale wargeysadu waxa ay Hussein goobta ay ku taalo ee marsada SGTD ee dooraale oo ah goob strategia marka la eego marinka ay ku taalo ay tahay dikada aadka ugu dhow ee Baabulmandab iyada oo ay si weyn uga faa'iideysan lahayd horumar aad u ballaaran oo difadaasi gaadho muddada 9 sano ee laga hirgeliyay amaba ay ka howlgasho badaha caalamka hadaba ay wargeysadu waxa ay Hussein mid kamida dib u dhacyadaasi ay geysatay shirkadii DP World iyada oo ay ku sheegeen inay ahayd mid naaqusnima marka ay tilmaameen marsada oo ku taala bad sidoo kale ay ka agdhow yihiin ay u jiraan ilaa iyo 100 amba 300 oo mitir buuro ay ku hareeraysan yihiin iyadoo hirgelinta marsadani aanan Mustafa ay qaadan ambaba ay qaatay waqti kooban oo buurahaasi inta la jajabiyay ee lagu buuxiyay iyada oo ajendaha ay ku jirtay in marsadaasi la sii ballaariyo oo faasas kale lagu daro waxa ay sheegayaan bay Hussein wargeysadu in buurtii oo ciidii oo agteeda iyo in ay masaafadii ee kontinentada la dhigi lahaa ee muska muuqday in ay buuxistii oo kiriyaata in ay walaal laga la yiri shirkadaasi ee DP World oo ay tahay mid kamid ah talaabooyinka ay caqabada weyn ay ugu ahayd in marsadaasi ay horumar ay gaadho oo la xusay Mustafa iyada hadii aan ka dhaqaaqno iyada oo muddo 7 aan ku sugannahay marsadaasi SGTD si aan dadweynaha aan uga wargelino horumarada ballaaran ee halkaasii ka jira iyo caqabadihii aadka u darnaa ee ay ka tagtay shirkadii laga qaaday hawsha iyada oo wargeysa caalamku
ay aad u xusayaan iyada oo ay nahay dalkii ugu horeeyay ee iyagu tarxiiliya ee shirkadaasi ay jiraan dalal kale oo ay marsuuyinkooga ay maareeyaysay oo iyakana ay qaraa heshiisyo khiyaanaha ay la gashay kadibna ee marsuuyinkii ee laga wareejiyay ee Mustafa waxa ay tahay in markaad aragto erun ahaantii dib u dhac weyn ay u geysatay marka aan la xiriirdo dhinaca shaqaalaha ee niyad ahaantooda sidoo kale in maamulkii iyadoo aan ka warqabno in 100% shaqaalaha ka howlgeliyay marsadaasi markii ay gacanta ku hayeen shirkadaasi ajaanibka ay ahaayeen shaqaalaha 100% ee reer Djibouti oo sidoo kale khibrad dheeriya u leh marsooyinka iyadoo aan ka warqabno in marsadii ugu horeysay ee dalkeena ee laga hirgeliyay ay 100 sano ay jirtay Mustafa oo dadkani ay yihiin dad xeeb reer Djibouti dad waligoodba xeeb yaalay oo marsana ay si lahaa oo aanan looga warrimi karin marsooyinkan oo la oolan karo marsooyinka ay leeyihiin nimankan dib u warle in ay ka da'weynayd marsada Djibouti ku taala iyadoo shaqaalihii khibradda lahaa inta ugu badan halkaasi loo wareejiyay waxaa muuqatay in ay haayeen shaqaalaha ahaantii aad u xirfad badan balse dareemayay waxoogaa gumaysiya oo in dad iyagu xirxiraya ayaa halkaasi ka muuqatay dib u dhacaan waxa ka muuqda in Mustafa in dhulkii la buuxin lahaa oo ciidii iyo buurihii ay ku hareeraysan yihiin in ay dhacdo in kontineeradii la isku duldhigdhigo 5 iyo 6 iyada oo marka lagu xisaabtamayo sida aan u xusnayba in tartan ay tartanto marsooyinku waxa ay ku tartamaan waxaa ka mid ah in ay u adeegaan waxyaabaha haddii noqoto maraakiibta iyagu waaweyn haddii doonaan marsada u dhow dhigaya kontineeradii si uu markab yaro kale u yimaado oo dalkii u baahnaayeen uu u geeyo iyo sidoo kale ayaa jirtay in hawsha ugu weyn haddii noqoto qaybtii kale ee isiidada iyagu xagga iyo dalka Ethiopia u qaadaya shaxnadaha kontineerada oo iyaguna u baahan in ay muddo kooban lagu raro Mustafa haddii aan xusno waxaa jirta in maafidii amba irtijigii in kontineerkii halkan yaalay markaa masaafadii ay cili ay yaraatay waxaa dhacday ilaa in 800,000 oo kontineer sanadkii la gaarsay sababtoo ana markaa lagu macneeyey in kontineeradii iyaka la isku dul dhigdhigayo 6-6 ilaa iyo 4-4 ilaa iyo 5-5 waayo fasdeegii iyo fastwaagii baa maqan marsadii dalab aad u weyn ayay haysataa oo aad baa loogu baahan yahay maraakiibtiiba aad ugu baahan dhinacan waaba baddu dhowr mitir ayayba jirtaa oo wada caarid marka labada koon eegto buurtii meelada lagu jajabiyeyba agteeda ah marka haddii la buuxiyo baa la yidhi oo faasaska la buuxiyo waxa dhacaysa in laba kontineer ilaa la isku duldhigi karayo si markaasi isjiidkii marka uu yimaado in kontineerkii hoose kolkaaba kan laga qaado kolkan la dhigo oo muddo 7 minit uu isjiidkii boorka ku dhex jiro halka uu iminka iyada oo markii maalmihii ugu dambeysay marsadaasi ay maareynaysay shirkadii in ay saacad ay qaadanaysay isjiidku ku jiro dekedda dhexdeeda iminkana laga dhigay ilaa 4 minit waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu in marka la buuxiyo marsadaasi la ballaariyo oo fududba Mustafa Retapashki aad bay u fududahay buuxisteedu in ay dhacdo in 7 minitba la gaarsiin karo Mustafa iyada oo aan lagu talagalay in aan dadka waxyaabaha aadka u nasiib darada ah ee gardarada aan geed lagu gabin ay tahay in arrimahaasi oo ah in ay iyagu caqabad ku noqdaan marsadii oo markii horeba la sheegay qorshahay ahayd si ay marsadoodii ay gacanta ay marsadoodii Jabal Cali oo iyadu ku shaqeysa ilaa 13 milyan oo kontineer iyadu aan ka warqabno in badda cas ay maraan 25 milyan oo kontineer sanadkii Mustafa waa aan ugu dhowahay marsooyinka iyagu leeyihiin marka marsadani waxa ay noqonaysaa marka ay shirkadan SGTD iyo shaqaalaha reer Djibouti oo ah dad khibrad iyo xirfad u leh maaraynta marsooyinka oo iminkaba gacanta ku haya oo toddobaadkaasiba hirgeliyey waxyaaba la taaban karo aad u ballaaran in 6 bilood ee lagu soo socoto in ay kor u kac aad u weyn ay marsadu ay gaadho oo welibana hoos loo dhigo mildadii hadday noqoto dhaadhicista iyo rarista waxyaabaha lagu xisaabtay muhiimka ayaa ah in Mustafa in ay marsadu norma international marsooyinka adduunka ugu horeeya waxa
oo baabuurku ku dhex jiraa oo kaliya isidku 7 mil sida 7 mil loo helo waa in la helo masafa aad u weyn oo kontaneerada Mustafa ee lagu baahin karo imika kontaneerkii 6 misaan u tilmaamay goobaha hoose hadii loo baahin waa in kan laga qaado meel la doonto la dhigo ki kale meel kale marka ki ugu sii ila 40 mil ayaa ay tahay Mustafa waay tahay run ahaan waxa loo oran karaa macnaheedu balaaran ayaad ka bixisay sidaad soo sheegtayna dibka ugu weyn waxa uu ka taagnaa arintaasi ah in arintaasi ah ee kontineeradu ay isdul yaariin iyadoo oo sida warbixintan ku helayno ay tahay in wax ka badnay laba kontineer in la isdul dhigo waayo hadii ay kontineeradu ay bataan oo ilaa iyo shan ay gaaraan in ay marnaba ay noqon kareen taasi mid suurtagal ah naasiro laba kontineer wax ka badan ma looguma talagelin in la isdul dhigo sidaasi daraadeed ayaa waxay tahay in la ballaadhiyo marsada qaybta terminal kontineer wagaag waxa ay tahay Mustafa in aan qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka ee war iyo waanu intaasi ayaa aan kaga baxayna waxa aan galayna qaybtii aynu soo diyaarinaysay ee gabadha ka tirsan ee barnaamijka war iyo waanu aad iyo aad ayaa aad u mahadsantahay ee wari Mustafa Xasan ee magaalada Gabadha aad iyo aad baad u mahadsantahay hadii aan Mustafa aan kugu daro ee Britole ee waa maanta waa Khamiis hal maam hadalku ma jiri iyada oo ay khamiis tahay waxaan aalaaba ee bulshada reer Jabuuti aan u soo gudbinaa barnaamijka ballaaran ee hanaqaadka horumarka lagu magacaabo oo iyada oo bari ay tahay ee Jimce ee haddaba maxaa ay tahay iyadoo barnaamijkaasi lagu yaqaano in waxyaabaha ay bulshada isweydiinayso ee aadka loogu baahan yahay noqoto horumarka hadday noqoto waxyaabaha ee la taaban karo ee dalkeena ka dhaqangala hadday noqoto warshadaha meel walba aad ku soo bandhigto maanta beri maxaa ay tahay waxaad bulshada reer Jabuuti aad hayso Naasir qodobkaasi sida aadka uga falanqoonaynay ayaa laga hadli doonaa waana qaybtaasi aan kaga hadli doono hanaqaadka horumarka maalinta beri waa marsada lagu magacaabo SJTT ama dekada doorale ee SJTT ee ay ku soo xidhaan maraakiibtu dekadaas ayaa waxaa arrimaha la xiriira horumarkayga ay noqon doonaan kuwo aan si ballaaran aan uga hadalno iyada oo halkaasi marti sharafka barnaamijka uu noqon doono agaasimaha cusub ee shirkadda SJTT mudane warsame Xasan Cali oo isagu si ballaaran arrimahaasi u falanqayn doona oo uga warami doona waxyaabaha qorshaha ku jira aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay wariye Mustafa Xasan Ismaaciil waxaan ku leenahay barnaamijka Britana hambalyo aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aan intaasi aan kaga imanno qaybtii qormo ugu horeysay ee wargeysyada waxaan imanaynaa qaybtii kale ee ahayd qaybta faa'iidada ambaba qormada aan ku soo diyaarino aan idinku faa'iideyneyno faa'iidooyinka iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay khawaashka amba khudaartu iyada oo ay noo soo diyaariso gabar ka tirsan barnaamijka war iyo waanu iyada oo aad la socotaan in toddobaadadii hore ay run ahaantii ay noo soo diyaarisay qormooyin aada u faa'iido badan oo ay nooga faa'iideysay wax walba oo dhulka ka soo baxa noocyada kala guduwan ay yihiin haddii ay noqoto camba baybayga sanjabiilka xabasuuda iyo waxyaabo kale oo la halmaala oo halkan ay noogu keentay in aad si weyn uga bogoteen faa'iidooyinka ay leeyihiin iyada oo wax walba uu baweyne ku abuuray dhulka dushiisa uu leeyahay faa'iido gaara oo ka hor inta bini'aadamka abuurin uu wax walba oo faa'iido ay ka heli lahaayeen horteed u sii jirsiyey haddaba waxa rooda dahir kusoo dhoobanay mashka wariyaan Naasir Ibraahim aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay qormada aad maanta ma soo diyaarsan mahayd anagoo maalin waliba mawduuca gooni aan ku soo qaadanay barnaamijkeena aan kaga faalloono faa'iidooyinka ay leeyihiin khudaarta kala gedisan mid kastaba Naasir oo faa'iido gooni ayuu xambaarsan yahay qaybtan maanta ku soo qaadanaynana hadii aan shalay soo daawanay oo liifta iyo faa'iidadeeda waxtarka ay noo xambaarsan tahay maanta waxaan ka hadlaynaa xabxabka iyo faa'iidadiisa qormadii aan ka soo diyaarnay aan daawano aan maanta ka hadlaynaa waxtarka caafimaad uu leeyahay xabxabku xabxabku waa midho waxtar u leh jirka bini'aadamka waana midhaha ugu biyaha badan inta la og yahay 290 haddaba
waxaan ka hadlaynaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay xabxabku. Ugu horeynba, xabxabka ayay dadka intooda badan aad u isticmaalaan milayga xagaaga iyo bisha Ramadaan. Xabxabka waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo jirka daruuri u ah. Haddaba xabxabkani wuxuu hoos u dhigaa khatarta wadna xanuunka wuxuuna ka difaacaa subaga amba dufanka ku samaysma. Waxaa kaloo xabxabku wanaajiyaa jirka oo uu ka ilaaliyaa qalalka. Xabxabkani wuxuu dhab ahaantii u fiican yahay maskaxda, khaasatan wuxuu aad ugu fiican yahay ardayda kuwaasoo waqtigooda inta ugu badan gasha akhriska. Cabitaanka xabxabka wuxuu kaa caawinayaa hurdo la'aanta. Haddii ay hurdo la'aan kugu dhacdo, isticmaal xabxabka waxaad helaysaa hurdo fiican. Sidoo kale xabxabku waxa uu sifeeyaa kelyaha, waxaanu kor u qaadaa difaaca jirka. Xabxabku wuxuu dedejiyaa bogsiinta dhaawacyada. Cunitaanka xabxabka waxa uu baabi'iyaa milixda jirka gasha, sidoo kale waxa uu jilciyaa oo u fiican yahay caloosha. Haddaba guud ahaan ma soo koobi karayno waxtarka caafimaad ee uu leeyahay xabxabku, ee dhammaanteenba waxaan isku baraarujinaynaa faa'iideysiga xabxabka. Haddii aan qoladaasi aadka u xiisaha badan ay noo soo diyaarisay erada waxa ay tahay maanta waxaad noo soo diyaarisay qormo iyadu ka warramaysa xabxabka, xabxabka ee si weyn ayaa looga cunaa dalkeena sida ay tahay, iyadoo uu caan ku yahay in Ramadaankii lagu aftirto oo uu kamid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu aftirto, iyadoo uu dadku badi ay faa'iidiisa ay ka warqabin oo intan dambena ay soo biirtay in si weyn waqtiyogii kalaba oo aan Ramadaan ahayn ayaad ku aragto in lagu iibiyo suuqyada, iyadoo waagii hore Ramadaankii uu kuyahaato waxaa sheegtay Nasiro xoog ayaa loo isticmaalaa dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, aad ayaa looga isticmaalaa xabxabka miliga xagaaga oo kale, aad ayuu dhulku u kulul yahay, saas darteeda way isticmaalaan bulshadeena inta ugu badan. Ramadaankii sidoo kale way isticmaalaan xabxabkan, caloosha ayuu u fiican yahay gaar ahaan, sidoo kale wuxuu nafaqeeyaa jirka, wuxuu ka badbaadiyaa inuu jirku qalalo miliga xagaaga. Sidoo kale Nasiro wuxuu u fiican yahay maskaxda, madaxa ugu kobciya, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay xabxabku. Waxaan dib bulshada ku waaninaynaa siday uga faa'iideysan lahay xagaag. Run ahaantii waa xabxabka oo aad aada u waragaranaysaan oo ah mid faa'iido aada u ballaaran ugu fadhiya bulshada, oo ay tahay in ay dadku aada uga warqabaan oo waqtiyoga Ramadaankiina ay si weyn uga faa'iideystaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Rabo Baarisaad nagu soo diyaarisay. Alxamdulilaah. Hagaag iyada oo ay qormadaasi xabxabka aan kasoo diyaarnay ay ugu dambeysay barnaamijkeenii maanta war iyo waanu, iyada oo maalinta berina uu barnaamijkii hanaqaadka horumarka aan si ballaaran aan idinku falaaqayn doono isbedelka ka dhaqan galay marsada door aan iyada oo toddobaad laga joogo xilligii shirkadda jaanibka laga qaaday marsada, iyada oo beri uu marti sharafka koowaad barnaamijka hanaqaadka horumarka uu ku noqon doonaa mas-uulka cusub ee ugu sarreeya marsadaasi, iyo sidoo kale wariye Mustafa Xasan Ismaaciil uu noo daadihin doonaa barnaamijka hanaqaadka horumarka. Haddaba bulshada waxaan u yeerinaa inay si weyn barnaamijkaasi uga faa'iideystaan, iyadoo khadka telefoonkana ay kaga soo qayb qaadan karayaan wixii talo, tusaale iyo fikir iyo su-aalba, iyada oo arrintaasi ay tahay run ahaantii arrin si weyn looga soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan, bulshada reer Jabuuti ee meel kasta oo ay ku nool yihiin. Barnaamijkeenii habeennimo iyo wari waanu waxaan intaasi ayaan ku idilay, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.